ciidanka boliiska deegaanka grisbaali ayaa gacanta ku dhigay mid kamid ah koox burcadah oo hubeysan oo dadka shacabka ku dhaco sidoo kalena rasaas uu ku furay ciidanka amniga ku dilay qof shacabah labo kalena ku dhaawacay ciidanka ayaa ninka bur cadka ah qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka grisbaale xiligaasi uu dhacayay qof dumar ah oo u ku qaatay telefoon ay wadatay waxauuna watay qoriga loo yaqaan m ciidanka amniga ee boliiska ayaana haatan kusoo xiray saldhiga degmada dherkelle waxaana la horgeynayaa maxkamada ciidamada si loo marsiiyo xukunkiisa